maxay tahay sababta dadku uga baxsanayaan ama aysan u doonaynin goobihii dowladda federaalka ee soomaaliya ay ugu tala gashay in dadka lagu baxnaaniyo ee ku yaala magaalada muqdisho ee la doonayay in cudurka coronaviruska lagula socdo? Maxay tahay arrintaasi? bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waa mahadsantaha maxamed. Runtii wararka ku saabsan xanuunkan ka imaanaya xagga iyo dalka Soomaaliya ama dhulkii hooyo, runtii magaalada Muqdisho dowladdu siday sheegayso dad badan baa laga helay leeyahay cudurkan, tiro badan baa la sheegay. Runtii haddaad dadka shacabka wareysato, waxaa lagu sheegayaa cudurku inuu magaalada aad iyo aad ugu baxsan yahay. Waxaa lagu sheegayaa in dad farabadan ama qaar badanba kasoo kaceen oo cudurkan uu ku dhacay ugu jiro. Taas horta waa mid. Midda labaad, waxaa jirta runtii in goobaha dadka waa lagu xanaaneynayaa, ugu horreysaba maaragtay isbitaalkii la dhihi jiray Martini, in dad badan oo la geeyana ay ka carareen dhowr siyaabo sababood awoodeed. Waa kow, nolol xumo looga cararay, in dadkii aan meeshii cunto lagu siinaynin bannaanka in loo keenin aan loo ogoleyn, oo meeshii lasoo galay ay maarata meel xiran tahay oo aan loo ogoleyn in lasoo galo. Runtii cabashooyin badan oo runtii xanuunka qabaahuna waxay xaafadooda iska joogaan oo lama sheego. Waxaad u maqlaysaa hebel waa dhinta oo xanuunkiiba u dhintay. Waxaad maqlaysaa maaragtay mushkiladda kale oo taagarana waxay tahay xataa dadka dabadaha ku dhintaahay ee cudurka qaba dadku sidaa, taasoo runtii leh oo cudurka maaragtay faafkiisa maaragtay door weyn ka qaadanaysa. Waxaa la ii sheegay dad maaragtay xamar ku dhintay oo degmooyinka magaalada ka baxsan lagu soo caasay oo halkaa loo qaaday, sheego shiiq ahaa oo idkiisa waan maqlay. Runtii gaari caadiha lagu qaadaa la yidhi, si caadiha loo soo caasay, si caadiha maaragtay loogu soo duceeyo, loogu soo tukaday. Waxay muujinayaan runtii dalku Soomaaliya inaysan u diyaar garan cudurka COVID-19, dalku uma diyaar garaysna. Hay-adaha way sheegeen, waa waddanka ugu litay WHO-na way sheegtay, waa waddanka adduunka ugu lita haddii cudurkaas uu ku faafo aan waxba ka haraynin. Marka runtii Soomaaliya waxyaabaha ay ku roontaa waxay tahay waddanka dhalinyaro 75 waxaa la yidhahdaa waa dad bay muujinaysaa cudurka dhalinyarada inta badan ma gumaado, dhimashadu waa ku yartaa dhalinyarada aad iyo aad bay ugu yartaa, caruur xataa ku dhimataa jirta laakiin aad bay u yartaa. Marka horta taas waa mid lagu maaratay aan isleeyahay waa positive, laakiin markiisii horeba dowladdu karti iyo awood ay waxaan ugu diyaar garowdana ma lahayn. Haddana waxay taqaanaa ku qasbantaha oo wixii ay dabadaha ka hesho waddanka Turkiga xoogaa wax keenaan layidhi saabuuro iyo waxaa laga keenaan layidhi Imaaraadka, oo aada muhiim u ah cudurka saabuurtu aad iyo aad bay muhiim u tahay dadka in xaafadaha inta loo qabiyo lagu faraxasho. Marka runtii waddanku uma diyaarsana xanuunkan caalamka oo dhan saameeyey, gumaadka baana geysta maxamed tahay. Laakiin maxaa keenaya in dadkii xataa ay diidaan ama ay tegi diidaan goobihii loogu talagalay in cudurka lagu baaro oo lagula socdo? Maxay dadku uga cararayaan in cudurka la ogaado inay qabaan? Sababo badan ba ugu cararayaan. Horta waa mid oo qofka marka la yidhaahdo cudurkiibuu qabaa, magaca horta caalamka waxaa ku cudurka qandhada waa la lahee COVID-19 wuu ku batay waddanka saxaafadii meel walbaa lasoo dhigaa. Marka qofkii dadku waa ka cararayaan horta, taas horta waa cilada mujtamaca dhexdiisa xataa wuxuu noqda sidii qofkii la yidhi AIDS-an qabtaa oo kale, waa lagaa wada cararaya. Waa mid. Midda labaad, meel maaragtay dowladdu uma samaynin ama ma taqaanaysaba meel qofka lagula tacaalo hadduu ku dhaco soo rito, wata ku leeyahay meesha cunto xumo iyo nadaafad la-aan iyo dayac badan baa meesha yaalla. Aniga waxaa la ii xaqiijiyey, waa la ii soo xaqiijiyey Martini wax yaalla oo hadda
ladhihi kara dad aan ugula tacaalaya ma jirto. Waxa haddii hadda kadib in la qalabeeyo moogi, hadda kadib in wax loo raadiyo moogi. Marka waxna waxaad ula jeedaa gurigii qofka uu deganaay iyo goobtii la geynayay wax farqiyo u dhexeeya malahan. Sidaas daraaddeedna qofku ma jirto sabab ku qasbi karta meel aan ka duwanayn guriga laga qaadayo in la geeyo uu ogolaado oo sidaas ugu qanacsanaado oo baaris ay noqoto, oo weliba laga yaabo goobtaasi in xataa cuntada xaggeeda ay kasii liidato guriga uu deg. Aad iyo aad, guriga ugu si fiican, guriga qofka waaba lagu xanaanaya oo dadka faamilkiisii iyo dadkiisii baa jooga. Marka meesha maxamedow, wax qodob kale oo waxaa jira aad iyo aad muhiim u ah, dadka hay-adda caafimaadka ka socda ee maaragtay wasaaradda caafimaadka ee meesha jooga ma aha dad u tababaran xanuunka kan. Personal protective equipment-ki dad haysta ma aha dad garanaysa si fiican u wacyi gashan oo waxaan fahmaya ma aha. Waa dad u baahan in training la siiyo, in tababaro la siiyo. Tababaradii waa la socotaaho, dhaqaalahoodu waa tan la isku qabsadayo, waa tan maaragtay dad baa u xirxiran dhaqaalo loogu talagalay in tababaro lagu sameeyo. Waa tan la isku qabto ninkii maaragtay maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka joogay waa u xiran yahay. Marka meesha in dad loo tababaro cudurkan, la baro, loo sheego waxa uu yahay, la fahamsiiyo sida ay ula tacaalayaan cudurkan, waa cudur si xooga laysaga qaado, taabasha laysaga qaadi karaa. Waxaa laysaga qaadi karaa oo kale taabasho keliya maaha, qof qaba meel uu taabtay shalay ayaad maanta ka qaadi karaysaa. Marka waxawey contagious wey, waa cudur faafkiisu uusan caadi ahayn. Waa tahay meelaha qaarkood waxyaabaha magaalada Muqdisho kale markaad xiriirka la samayso laguu sheegaya waxaa kamid a in dadku ay u tagaan oo ay soo booqdaan qofka markii la yidhaahdo cudurkaas ayaa qabaa coronavirus ku dhacay, dad badan ay baxayaan, ay leeyihiin hebel ayaa coronavirus ku dhacaa layidhi, waa soo fiirinayna, ay u tagaan, ay soo salaamaan. Laga yaabo dadka qaarkiis inay wax u geeyaan oo ay yidhaahdaan warniyo saan isku sii kaalmay oo waxaan sii hayso. Qaarkood laga yaabo in ay la joogaan oo la yidhaahdo war qofkii maadaama uu xanuunsan yahay ha la caawiyo oo cuntadii ha loo kariyo oo lala joogo oo iyuusan cidloonin oo cidlo dareen. Marka cuduradii hore ee dadku ay yaqaaneen ay la dagaalami jireen ama ay fahamka ka haysteen iyo cudurkan marka la eego qaabka dadku ay u fahamsan yihiin darteed, dhibaato intee la eg ayuu bulshada dhexdeeda kasii geysan karaa? Dhib aad iyo aad u weyn. Waa su-aal aad iyo aad meesha ku jirta. Dhib aad u weyn. Marka horeysa dadka wadanka xamar jooga runtii, iyo wadanka guud ahaanba runtii, waxaa badan erayga ah war waxaa waa cudur gaaleed, cudurka anaga waxaa shaqo kuma lihin, in denial, in la inkiro. Waxaa kaloo la ii sheegay haddii maanta afka bahalkii maaska aad xirato dadku waa kula yaabayaan, gaal baaba iska dhigaysaa lagu le, waxa lagaa lagugu tuuriyay, waa kaasoo gaarta lagugu eryada magaalada dhexdeedii ciyaalku ku daba dhigtaan. Marka waxa weeye mashaakilka ugu weyne ee meesha yaalla wacyigelin un ma jirto. Waxaa loo baahay dadka in la wacyigeliyo, cudur gaalay u aqoonsadeen oo magac u yeelay. Kan waa kii gaalada leynayay markay maqlaan intaasoo kunbaa ku dhibatay Ingiriiska, intaasoo kunbaa talyaani waa dilaagii gaalada loosoo diray weeyey leeyihiin. Marka runtii wacyigelintaas meesha waa ka maqanta, waxaa ka maqan dadka in laga wacyigeliyo oo wasaaradda caafimaadku adeegsato matalan maaragtay kanaalada kala duwan ee warbaahineed, ma aha keliya SNTV, ma aha keliya SNTV. Sax weya waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah in xitaa hal qorshe oo midaysan oo warbaahinta loogu talagalay oo warbaahintu ay ku gudbiyaan oo lagula dagaalamayo cudurka uusi jirin. Oo tusaale ahaan markaad aragtid hadda wadamada wadanka Ingiriiska oo kale markaad tusaale usoo qaadano, guud ahaan wargeysyada warbaahinta TV-yada idaacadaha, hal waxaa jira hal ku dhig oo la yidhaahdo state home oo qof walba oo wadankaas jooga uu la gaarsiiyo oo warbaahintu ay gaarsiiso, iyo xayeysiis ama ogeysiis TV walba iyo idaacad walba ee wadanka ah ay bixinayaan oo dadka loogu sheegayo in qof walba uu joogo gurigiisa oo faa'iido ugu jirto, iyadoo loo raacinayo waxa uu faa'iidayo haddii uu guriga joogo iyo waxa uu khasaarayo haddii uu banaanka tago. Laakiin Soomaaliya oo kale warbaahinteeda markaad fiirisid,
farriimo ay gudbinayaan oo dadkii lagula hadlayo ma jirto. Mid walba barnaamijyadii caadiga ah ayaa ka socda, qaarkood waa laga yaabaa inay qabtaan barnaamijyo cudurka looga hadlayo, laakiin farriimo wacyigelineed oo rasmi ah oo dadkii mar walba lagu soo celcelinayo oo la gaarsiinayo aniga kuma arkin intooda ugu badan. aad iyo aad aad iyo aad maasha allah, waa runtaad ka sheegay meesha pointku muhiimka ah horta waa pointkaas. Waxaa keliya runtii anigu halkan ammaan ballaaran uga soo jeedinayaa shirkadda Hormood oo marka telefoonka dirto cad xayeysiisa oo kuu sheegaya cudurkanu dilaa inuu yahay iyo qaabka aad uga hortegayso, runtii aad ugu ammaanan yihiin. Waxaa loo baahanya ad ors noocaasa waddanka, waad ogta hadda haddaad website aad gasho isla markaba waxaa soo boodaya oo inta websiteku kuu furma kasoo horboodaya information coronavirus ku saabsan. Twitterka waa sidoo kale, Facebooka waa sidoo kale, meel walba waa la dhigay. Marka halhayse noocaasa oo kooban oo abwaanada lala kaashado, abwaanada door muhiima ayay meeshan ku leeyihiin, ayay mataqaanaa dadka xigmaalka ah ee xigmadaha leh ee haddii ilaahay idinka leeyahay riwaayada laga sameeyo, abaabul dhan baa meeshii ka maqan maxamed, meel dhan baa bannaan loophole loo baahan yahay in laga faa'iidaysto, in dadka guri walba laysku dayo in fariintaa la gaarsiiyo, ama qoraal ha lagu gaarsiiyo, ama internet ha lagu gaarsiiyo, ama boorar ha lagu gaarsiiyo, ama isku soobsoobax ha lagu gaarsiiyo. Midda kale waddanka waxaa la karantay habeenkii baa layidhi ma soo bixi kartaan, wax macno weyna ma samaynayso. Taliyihii booliiska inta mee soo istaagay ayuu habeen maalinood wuxuu yidhi habeenkii lama soo bixi karo. Waddanka waxa weeye waxyaabahaas waxaa la rabaa in prime minister ku ka hadlo. Waxyaabaha waxa la iska weydiinaya waxay tahay iyadoo la ogsoon yahay dhibaatada uu cudurku leeyahay iyo sida uu fidi karo, laakiin in la yidhaahdo dadka habeenkiina ayaysan dhaqdhaqaaq samaynin, maalintiina suuqooda qof walba ha ka adeegto oo mid walba meeshuu joogo ha ka shaqaysto oo siduu rabo ha yeelo, maxay tahay sababta? Waxa laga faa'iidayo oo laleeyahay maalintii lama kala qaadi karo, habeenkiina waa la kala qaadi karaa, maxay noqonaysaa? Dad badan ayaa su-aashaas qaba. Su-aashaas su-aal kala ku iyadu la taalla meesha taliyaha booliisku oo baabeenkiina uu yidhi dukaamada raashiga qalalan iibinaa waa furaan karaan. Habeen waxaan ku xaqiijinayaa magaalada Xamar dukaan raashi qalala iibiya habeen maba furaba, maalintii baa la furtaa dukaamada, maalintii baa la dukaamaystaa, qoraxdu markay dhacay dukaamada waa la xirtaa. Marka macnaha ay samaynayso ilaa ma fahamsani. Marka waxaad u malaysaa xataa madaxda hadday ahle taliyayaasha booliiska, hadday ahle kuwa maaratay dhaarada jeneraalada, hadday ahle maarata hogaami waaxeedyadu wacyi gashayso waxa fahamsan. Laakiin dhinaca kale marka laga eego, ma loo arki karaa inay dabaqayaan fariimaha ay gudbinaya loo gudbinayo wadamada caalamka oo inta la turjumay kuwii oo kale la doonayo dadkii Soomaaliyeed in wax loogu sheego? Tusaale ahaan oo kale, guriga Soomaaliga ah ee haddii la yidhahdo hala joogo, waxaa laga yaabaa 10 qof oo kala duwan oo dhalinyaro ah oo midba habeenkii meel oo maalintii meel tegay in habeenkii iskugu wada yimaadaan ay gurigaasi uu yar yahay meesha wadamadan caalamka qofka qolkaaga qol uu leeyahay keligiis, laakiin laga yaabo kuwa Soomaaliya jooga 10 qof ama 5 qof ama 4 qof ama 3 qof marba qoysku tabartiisa inta ay tahay in ay hal qol ku wada jeefsadaan. Marka fariimihii oo kale kuwa lamid ah in loo gudbinayo ma umalaysaa? Tusaale ahaan oo kale, xataa marka dhinaca kale laga eego, isla qodobkaasi gacmaha la iska dhaqo oo saan hala yeelo dadka jooga wadamada Yurub oo kale iyo wadamada hore umara, waxaa laga yaabaa in gacmaha oo layska dhaqo ay tahay wax macnaha nadaafada meesha ugu dambeyso mar walbaa halkaas ka joogtay. Laakiin Soomaaliya ka dadka jooga meelo badan oo kale nadaafadoodu aysan ku wanaagsanayn oo cuntadii ay kamid tahay weelashii ay kamid yihiin, marka kuwaas laga yaabo koob oo hadda mid qof wax ku cabay haddana mid kaloo ka dambeeyey in wax lagu siiyo ama ay laba qof gacanta weel wada gashtaan oo kale wax ku cunaan. Marka fariimihii la gudbinayo dadka la gaarsiinayo ma loo maleeyaa kuwa lasoo turjumay oo keliya inay yihiin oo qaabkaasi dadkii loogu wacyigelinayo oo aan loo fiirin bay-ada iyo nolosha dadkan ay ku nool yihiin? Absolutely, absolutely maxamed, pointki ugu muhiimsana waa taabatay. Waxa weeye waxay ahayd waxaan in maqaayadaha haddii ilaahay idinka meelaha shaaha lagu cabayo, meelaha lagu qaxweeyo, restoranyada waaweyn,
in la dhigo information meel walba in maaratay maba ahaba xataa restoranada in lay furaadaan maba ahayn hadda in restoranada laga xiray ahay dadka oo la yidhahdo maaratay restoranada haddii la furayana in loo sameeyo social distancing in weelasha la mayrayo qaabka loola dhaqmayo hadda in haddaadan nadaam u keenin cudurku wuu faafayaa dabcan waa faafayaa cudurku anigu hadalkaygu wuxuu ku kooban yahay oo muhiimaddu ay tahay ugu cuda ay tahay barnaamij ka hortag lagaga hortegayo faafidda cudurka ma yaallo soomaaliya waxay u baahan tahay barnaamij jaan go-an lagu jaangooyo dadkeenna iyo luuqadeenna iyo sida ay nadaam u nool yihiin lagu jaangooynayo oo lagaga hortegayo faafitaanka cudurka